waxaa sii badanaya marmar ka dambaysa dhalinyarada Soomaalida ah ee dhaawacyada u geystaan kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah kuwa uu la soo gaarsiinayay magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay. Dhaawacyada dhalinyaradan oo marka laga soo saaro isbitaalada la keeno xaafadaha Soomaalida ayaa waxaanu ku booqanay, waxaana saddex ka mid ah dhalinyaradan oo u waramay TV-ga qaranka ay u sheegeen in lagu soo dhaawacay deegaano hoos yimaada magaalada Johannesburg xilli ay doonayeen inay ka baxsadaan kooxaha burcadda ah oo doonaya inay dhacaan. Magacay walaal waxaa la yidhaahdaa Cilnuur Axmed Sahal. Marka xalay oo markay ahayd sagaalkii dambe habeenimo, iyo anagoo joognaa area Johannesburg, magaalada la yidhaahdo Roodepoort, location ka tirsan oo Princess la yidhaahdo, iyo niman robberyihii nagu soo garaaceen guriga oo inay jebiyaan isku soo dayeen wax oo aanu iskaga difaacnana marka ama aanan haysanin. Haba yaraaday kadib bulukeetiga ayay qaybta dhismahii kasoo galeen oo soo jebiyeen. Kadib waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waan inu tooganaynaa haddii kale lacaga soo bixiya. Lacagihii wixii aan haynay markay qaateen sida airtimeka iyo wixii aad garanay markaa wax lagu shaqaynayay. Kadib waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ama lacag kale keena ama waa aragtay naftiinaad waayaysaan. Saa darteed bay markay jirdiin ugu bilaabeen qoriga ayay madax aad noogala dhaceen meelo badan sida arkaysa. Marka dhaawacyaha faraha badan saasay nagu soo gaadheen, bidlillaahi ilaahay wuxuu nagu sii badbaadiyay aan dhihi karaa alle idankii. Waxay ahayd markay dagaalka nagu wadeen meeshuna ay mugdi ahayd oo aynan laydhka shidanin, iyo wiilasha kale kolkay u gudbeen baan anigu marka meesha ay kasoo galeen ka baxsaday oo dhaawacyo kale isoo gaarsay oo jirkayga ka mid ah. Kolka kadib baan sidaa dibadda ugu baxay, kolka aan baxsaday aniguba is yidhaahdeen marka ninkii hadduu baxsaday. Sidaasay marka haddana dib ay nooga laabteen oo ilaahay marka aan taanadii ku gelinin. Arrintaasaa marka aad u xalayna soo gaadhay oo kolka kadib aad u qolyaha dowladda oo sida booliskii waxaa loo yimid qolyaha gurmadka ambalaasta isbitaalka weyn ee Laratini geeyeen. Adu alxamdulillah hadda ayaan isbitaalka dib uga soo baxay. Meel baa ayaa meel u dhaawacay ninka siduu sheegay xalay sideedii markay ahayd meelaha barkii sagaalkii iyo barkii habeennimo ee dambe, yaa waxaa noo soo dhacay tuugo, kadibna waxay nala dhaceen qoryahii tuugada mase gaarayeen markaa ilaa adugu waxaanu aragnay anagu ilaa saddex baan aragnay, korkana ilaa waxaa taagnaa ilaa saddex meelaha. Markaa kadib markay soo galeen, yaa waxay dumiyeen aqalka barbar bay ka soo dumiyeen. Kadibna markay soo galeen qoryihii bay nagu qabteen, kadibna waxayna dhaheen keena lacagtii waxaanu haynay markaanu siinay, baa waxay nala dhaheen qoriga dabadiisa iyo afkiisa. Marka saasuun habeen hore ayay maaragtay aniga uu nabarkan igu dhacay. Marka aniga wiil ayaa dukaan wada joognay, marka waanu isu muuqanay nimanka dukaankan xalay lagu weeraray. Marka gurigii qolkii jiifka ayay geesta ka soo garaaceen, markay soo dumiyeen ayay markaa nooga soo galeen halkaas. Marka qoryihii ay wateen bay dabayay afkooda nala dhaceen, wixii lacag iyo meelaha ay leeyihiin haysanayna way dhaceen. Sidoo kale Maxamed Kushin oo ah ganacsade goob joog u ahaa ayaa isna telefishinka qaranka u sheegay in todobaad walba boobka iyo dilalka ay u dheer yihiin dhaawacyo loo geystay ganacsatada Soomaalida xilliyada habeenkii ah. Waxaad si fiican baan xoogaal ugu ahay dhalinyarada iyo dhibaatada loo geystay iyo maaragtay dilka bahalnimada ee naxariistarada ee lagu sameeyey. Aad baan xoogaal ugu ahay maxaa yeelay tuulada waan deganaan jiray, dhalinyaradan aqoon baan u leeyahay shaqsiyadeed. Marka aad baan xoogaal ugu ahay niman dhalinyaro iska shaqaystay ahaayeen, cadow baa kusoo duulay oo maaragtay raba inuu barakiciyo. Todobaad walba ayaa hoteelada magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika la keenaa Soomaali dhaawacyo kala duwan lagu geystay tuulooyinka hoos yimaada magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.